dufcadii koowaad arday baratay kuliyadda umulisnimada ama hooyada iyo dhallaanka ayaa munaasabad lagu sagootinayay loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkan halkaas inooga soo diray. munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcadii koowaad ee cilmiga dhalmada hooyada ee midway fariga, kuwaas oo ka qalinjabiyay jaamacadda bariga Afrika ee Boosaaso. Waxaa munaasabadda ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda bariga Afrika, hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda bariga Afrika, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, arday, waalidiin iyo sidoo kale macalimiinta jaamacadda bariga Afrika. munaasabadda intay socotay ayaa mas-uuliyiintii ka hadlay waxay ardayda kula dardaarmeen in ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda bariga Afrika, Dr. Abshir Cabdi Cali, ayaa u mahadceliyay waalidiinta ardaydan garab taagnaaya, sidoo kale macalimiintii wax soo baray. Marka waalidku waxa weeyaan waa lafdhabarta waxbarashadiina inay halkaas soo gaartaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waxaan ku xijinayaa macalimiintii waxay soo bartay. Ha kala duwanaadeen, boosasna kala duwan ha soo mareen, macnaha macada noqoto ilaa iyo aad jaamacadda ka timaadeen, macalimiintii gacanta ku haysa hawshan boqolkiiba boqol waa kuu mahadcelinayaa. Qaar ka mid ah ardayda oo munaasabadda ka hadlay waxa ay sheegeen in ay mar walba garab taagnaan doonaan dadka Soomaaliyeed ay wax u barteen. Waxaan idin ku codsanayaa inaad aqbashaan ama aad qaadaan fariintayda oo aad u shaqaysaan dalka. Waxaad tihiin halgabayaasha dadka, waxaad tihiin dad aad loogu baahnaay oo soo baxay. Waxaan idinkula dardaaramayaa inaad si firi ugu shaqaysaan, hooyooyinka si naxariis loogu shaqaysaan, aad hooyo miskiin oo dhiban weeye si naxariis laad ugu shaqaysaan, aad sidaa wax u barateen aad dalkeenna ugu hayr baxdaan baa idinka codsanayaa. Hadafkayagii ahaa inaan ka guulgaarno heerkayaga bachelor degreega. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macalimiintayadii ay ugu horeeyaan, macalin Cilmi, macalin Kartuum, macalin Fahiimo, macalin Cabdalla, macalin Muxiyadiin iyo dhammaan macalimiin kale oo aan halkan ku soo koobi karin. Cilmi Cumar Xaaji Cilmi oo ku hadlayay afka macalimiinta iyo Xabiibo Canshuur Yuusuf oo ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa si wada jira ardayda ula dardaarmay. Aynu maanta halka ku sagootinayno waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaqiiqatan waxaa xaqiijiseen hadaf muhiima oo hadaftii nolosheenni ka mid ah. Aana hubo filgan aad barateen waad ogtihiin oo waddankeenna inuu yahay ahmiyad iyo muhiimad gaara uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ardada midway fariga ee maanta kala jibinayso marya labo iyo saddex, aad baan idinku mahadcelinayaa ku soo dhowaada sharafta iyo miyiganaanta iyo maxaan ku raahaayay barashada aad maanta barateen midway fariga. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise Awowe oo munaasabadda ka hadlay waxa uu ardayda baratay cilmiga dhalmada hooyada ee midway fariga kula dardaarmay in ay dalkooda iyo dadka Soomaaliyeed ay wax u barteen ay la shaqeeyaan. Waxaan ku talinayaa in ay qalbigeena ka baxdo, maxaan qaadanayaa, maxaan ku shaqaynayaa, intee lay siinayaa iyo waxaasoo dhan, laakiin insaaninimada iyo damiirka bini aadamnimo uu ina kaga weynaado intaasoo dhan, oo aanan ahno tuulo hebel iyo magaalo hebel iyo baadiye hebel, dhakhaatiir ma joogtee maxaynu samaynaa intaynu fariisataan oo shirtaan? Aynu u tababarno, aynu u tababarno ugu yaraan awooddeenu intay tahay gabdho xirfad yaqaana oo xirfadlayaal oo fiican. Ku-xigeenka isku duwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari Maxamuud Cali Cabdi oo munaasabadda hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in baahi badan loo qabay kulliyadda cilmiga dhalmada hooyada ee midway fariga, boosas fara badanna ay horey u soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka. Dhanka wasaaradda caafimaadka markii la fiirsho sanad ka hor, laba sano ka hor, waxaa la soo dhejiyey 19 boos oo midway fari ah oo Bari kaliya, Bari region ah, gobollada kale iska daa. Sanadkan waxaa la soo dhejiyey sidoo kaleeto gobolka Bari 13 boos. Hadda maalmo dhaweyd waxaa dheganaa 4 boos oo Bari ah. Ugu dambeyn, ardayda munaasabadda qabsaday ayaa waxay abaalmarinay iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta muddada wax soo barayay. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.